xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkii shabeelle ayaa maanta u fariistay kal fadhigoodii 4-8 oo su-aalo ay ku weydiinayeen wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka hirshabeelle. qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka hirshabeelle ayaa wasiirka hor dhigay su-aalo ku saabsan amniga. ma kuugu tala jirtaa ama tirada ma kuugu jirtaa in aad cir iyo dhul geed dheer iyo geed gaaban aad u fuushid sidii aad uga heli lahayd maaragtay xafiiso agabaysan oo aad ku shaqaysid? waxaad nooga sheekaysaa dhismaha wasaaraddaada waa meeqo waxyood? waaxyaha wasaaraddaaduse yaa soo magacaaba? ma adigaa magacaaba mase madaxda kaa sarreysa ayaa soo magacaabay? waa kow hal milyan oo lacaga ayaa lagu baxshay waddadan wadnaqabadka ku naqabtay hirshabeelle. milyankaas lacaga ma shabaabay bixinaysa mase shabaabay keenaysa? miliishooyinka dhibaatada ay ku hayaan labadan gobol waxaa la qarin kare ma aha in magaalada dhexdeeda haween waayeel oo 30 jir ah oo kuftada ay mareen. marka wasaaraddaada maxaa kaga qorshaysan arrintaas? maxaa loola jeeda ama sirta ayaanana ku qarsano xukuumaddu ka leedahay maxay tahay in xildhibaanadu ay keenaan ciidanka booliiska? maxay tahay xaggay igu qoran tahay? maxaa igu waajibiha? mudane wasiir markay cabsi annaga ma ku shaqayn karne, maxaa kaaga qorshaysan ammaanka? tii balcad waaba la iskaga soo tagay tan jowhar laftirkeeda, maxaa kaaga qorshaysan? ciidamo hubaysan ayaa waxay habeen xoog ku jabsadeen bakhaar faras magaalaha ku yaalla, waxayna ka dhaceen lacag 12,000 oo dollar ah. qaar ka mid a ciidamadii dhacay magaalada ayay dhinac ka joogaan. maxaa loo soo qaban la'yahay si sharciga loo waafajiyo? waxaa kaloo sheegtay 25 ciidan ah in loo tababaray dowlad goboleedka hirshabeelle dhammaantood oo miino baaris ah. state dhan 25 ayaa loo tababaray ayaa tiri. suurtagal ma tahay? mase ku filan tahay? horta guddoonku wuxuu yidhi jooriyaa lagu celcelin oga asiga waxbaaba ku wareegsanaa waxayn xildhibaadna badanaa duurka degan wuxuu amniga ka qabtay xildhibaanada. horta wasiirku ma jiraa oo koox xildhibaanada. waxaan ognahay in 400 askari mushaaraadkooda 2 sano oo min $100 ay diyaar tahay. marka waxaa haysta ama caqabada haysata ciidankaas inaan wax ka weydiiyo? hindise sharciyeedkii aan ku wada shaqayn lahayn baarlamaanka iyo wasaaradda wixii wasaaraddu u qabsoomi lahayn aan ku xisaabtami lahayn mabakumaba hayno. waxaan kaga qorshaysan ciidamada is-abaabule ama beelaha is-abaabule eeda ciidamada mas-uuliyadda ee xoreysa dhulkooda. waxaanu ka ogaan karnaa shuruucda ciidanka oo lagu dhisi doono dowlad goboleedka hirshabeelle? mase jirtaa shuruuc aad ka diyaarisay oo baarlamaanka inaad hor keento ay tahay? muddo 8 bilood ayaad waxaad tahay wasiirka amniga. maalinkii lagu dooranay waddada firi ayay ahayday, haddana waa darsatay ilaa jowhar ayaaba cabsi laga qabaa. marka arrintaas iyada ah waxay ku dhacday waa ku su-aala. mudane gudoomiye qodobka 34-aad in la dul carafkiisa b in la dul istaago oo lala xisaabtamo oo madaxweynaha dowlad goboleed hirshabeelle barxaddaa soo istaajiyo dadka la xisaabtamo? dablaha marka la dhisa kadib ayaa alleba ofisaa la raadiyaa secondaryga wax la mid ah iyo qof aqoon la raadiyaa. laakiin haddii hirshabeelle maanta ciidamadeeda lagu bilaabayo dad aqoon leh, dowladda federaalka ku bilaabaysay, saasaan imisanaya aniga. marka wasiirka inuu clarification sameeyo oo noo qeexaan rabaa arrintaas iyada. wasiir, maxaa kaa qorshaysan in xaaladda amniga hirshabeelle guud ahaan aad wax ka qabato? wasiirka amniga hirshabeelle cabdulqaadir jaalle ayaa ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey. su-aasha koowaad maxay ahayd? wasiir, waxaad la wareegtay wasaarad aan xafiis lahayn, hadda xafiis ma leedahay? jawaabtu waa haa. su-aasha kale waxay ahayd, wasiir, waxaa la keenay 150 qori ah, waxaa la qeybiyey 40 qori. maxaad kala socotaa qoryahaas? waa sax, qoryaa la keenay, 40 ka mida la qeybiyey, wixii kalena way yaalaan. sidaa idin sheegay, hirshabeelle ma laha wax ciidan ah. ciidanka aan jecelnahay inuu hirshabeelle samata bixiyo waxaan bilaabi doonaa hadda oo maaragtay aan taagannahay. ciidanka militariga iyo wasaaradda amniga wax xiriir ma leeyihiin? jawaabtu waa haa. kama dhigno inaan ka jiifannay qorshe cad oo maaragtay ammaanka lagu xaqiijinayo magaalada degmada Balcad iyo Jowhar iyo dhammaan dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa bilaaban doona maalmaha soo socda. waqtigan aan ku jirno hawlgal ka socdaa Balcad iyo inta u dhexeysa Basra. waxaa fiican nabarka in la ogaado meeshuu ka jiro,
حاولت أن تعود نور راضي على تلفزيون SBC جوهر.